بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن إذيل كيمبا ملك سوء الدنيا دا دعالة دا كجوكتان ومركة لأي برنامشة ديني تحانا ها ها إن نغال سعتين ايرو تي في يو آلة دا فيسبوكا أو أسي توسا نغال حريدان لما دي سبوع ومر أحان دابا عن برنامشة دينا ايرو تي في إنتا بدان كبحا وكوا عن وغطا لغال لئين أي كبا وحان أما يوحبا دان كوغا دان بلشودة سومالي دا وكوالا فلقسن دافاها الدنيا دا عرما سوء بدان كوا siyaasada dhaqaalaha dhaqanka iyo suuyaalka bulshada Soomaaliyeed barnaamijkeena maanta arriyo maanta waxaan ku soo qaadan doonaa laba qodob oo mug weyn oo mid waliba aan isdul taagi doono waqtiga yar aan haysano haduu Ilaahay inagu simo barnaamijka koowaad ee nagu dhaafuri doono arriyo maanta waxaan waa xubin aan ugu magac darnay dhabar jabin oo ah mid ka mid ah caadooyinkii ka suulay dagaalka Soomaaliyeed dhabar jabin waxay ka mid ahayd caadooyinka loo adeegsado xilliga dadabgalka ama budaqabaha iyo biyaqabaha kolka ay iscalmadaan kadibna ay dadabgalka u diyaar garoobayaan ayaa loo adeegsan jiray caadadaasi loo yaqaano dhabar garaac. Dhabar garaac waxay ahayd xaalad cajaayib ah oo maanta runtii markaan dadka waayeelka ama dadka wax huraamiyaan wax ka weydiiyey ay ii sheegeen inay dunida ama dacladeeda dagaalka Soomaaliyeed guud ahaan inaan maanta uu ka suulay caadadaasi dhabar garaac. Haddaba caadadaas adduunya inaan dibida kugu hayaamiyo waqtiyo tagay oo samaa oo bulshada Soomaaliyeed ee dad badan oo maanta nool laftooda ay soo gaareen caadadaasi waxa weeyaan kow sidaad la socotaan guurku bulshada Soomaaliyeed wuxuu ahaa kaalin mug weyn ama wax mas-uuliyadiisa ay aada u qara weyn tahay. Guurku ma ahayn mid fudud oo ku yimaado si saleela ah, ee wuxuu ahaa mid loo soo maro waqti badan iyo hawl badan iyo karti iyo hufnaan badan u baahan. Caadadan marka dhabar garaac waxay qayb ka tahay imtixaanaadka la marin jiray dadnimada iyo kartida iyo hufnaanta iyo gaarinimada laga doonayo gabadha Soomaaliyeed. Dabadeedna waxay mari jirtay imtixaan aad u adag. Imtixaankaas ayaan maanta ka sheekayn doonaa qaabka uu dhici jiray. Guurku waxa uu ahaa hawl culus, mas-uuliyaddeeduna ay ahayd mid aan soo afjarmin. Budaqabaha iyo biyaqabaha labada waxay waxaa sababahoodu noqon jiray bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal. Sida maanta la leeyahay hono ma yara baxnaa iyo naama naga neefinayo qofta waa ku caashaqay iyo arxiima loofan kugu ahay iyo arrimahaas ma ahaan jirin. Bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal ayaa wiilkiiyo gabadhahaa saawi jireen. Waxaa dhex mar jiray wax loo yaqaano duurxul sarbeeb, aarahayaal isweydaarsan jiray, waxbaa la isku xijeen jiray, hal xiraalayaal baa jiray, waa la isasoo geed fariisan jiray. Yacni wuxuu ahaa wax cajaayib ah oo runtii qofka siinaya inuu ku dhiirado ama uu maro waddo qurux badan oo uu ku helo inantuu calmaday ama tuu cindiga ku hayay. Gabadhuna sidoo kale waxay iyaduna sidaasoo kale iska basaasi jirtay oo iska eegi jirtay kartida iyo hufnaanta iyo raganimada iyo dulqaadka gacanta hubqaadka hiiradka uu inanku leeyahay. Isku soo boodada maanta ma ahayn. Haddaba wiilka wuxuu inta badan ahaan jiray waxa loo yaqaano gaafmeer iyo golojoog. Gaafmeerku waxa weeyaan todoba baxa guurka ama meel kasta oo uu guur ka dhacay ee haddana dib loo cusboonaysiinayo ayuu wareegi jiray. Haween iyo dharaar gooro ayuu u goora bahleyn jiray, meelo badan uu ka imi jiray. Sidoo kale golomeerna wuu ahaa oo meelaha raggu ku taftamo oo lagaga sheekeynayo hasaawaha iyo qiimaha uu guurka leeyahayna inanku mar walba meelahaas uu joogi jiro oo wax badan ayuu ka dheefi jiray. Haddaba barnaamijka buddigiisa iyo tusaalaha koowaad aan idin soo horo waxaa loo yaqaano dhabar garaaca waxaa u dhici jiray marxalad ah habeenka dadabgalka ama habeenka labada qof ee iscalmaday ay guur gal ay aqal galayaan. Wuxuuna mari jiray saddex marxaladood ayaa gabadhaasi mari jirtay. Saddexdii marxaladood ayaan mid walba isdul taagi doonaa. Haddaba caawa waa haween ka duwan habeenadii tagay, waa qotominta aqal cusub ama oo yeelan doono hoodo iyo ayaan ama wuxuu noqon doonaa aqalkani caawa la yegleelay mid laga dhex helo ama ka dhex bilqa ama ka dhex iftiima naxdin iyo niyad jab uu la hoydo inanka budaqabaha ah ee gabadha guursaday. Saddexad marxaladood ayuu marka mari jiray habeenka ayada ah. Marxaladda koowaad inta aan u gelin aan balxumar isdul taago waxa laga doonayo qofka waxa uu sida uu doonayo marxaladda uu marayo dadka meesha joogo bal aan soo horo. Habeenka ayada ah waxaa la dhisayaa aqal cajaayib ah. Aqalkaasi waxay ku xiran tahay wiilka guurqaadka ah awoodda uu leeyahay.
awoodu qaar waxay ahayd aqal Soomaali caadi ah qaar wuxuu ahaa buur oo aqal Soomaaliga ka yah midna wuxuu ahaa awoodiisa ninka xoolaha badan leh aqal labadaryaala waxaa la yahay laba aqal oo la isku daray golaha marka waxaa fadhiyo xeer beegti yacni dadkii u talinayay jeeska meesha yaalla waxaa fadhiya gabadhii reerkoodii iyo wiilkii reerkoodii waxaa jooga hooyadii iyo aabbihii soddohdii iyo soddogii waa lais hor fadhiyaa dhinaca waxaa ka dhacaysa ciyaar jiib iyo jaanteeda laga soo maqlo buuraha ay isu tebiyaan waxaa kaloo la sidayaa dab oogtiisa laga soo arko boqolaal mayl habeenkaasi markaa urta iyo gurxanka iyo jiibta iyo jaanta meeshaa ka dhacaysa waa wax ay la siriraan noolaha xataa nawaaxiga ku nool waxaa dhacaysa marka aqalka gudihiisa hadduu laba daryaalayasaan nidhi uu yahay aqal laba aqal oo laisku daray gudaha waxaa la sii gelinayaa sideed rag ah oo caana dhan ah oo murquhi go-een oo midka ugu yar uu boqol halaad maalintu shubo sideed rag ah ayaa aqalka lasii gelinayaa hadduu aqalka laba daryaalo ahayn waxaa gelaysa lix hadduu aqalka ka sii yar yahayna waxaa gelaysa afar rag ah marka waa caado cajaa'ib ay ahayd oo imtixaan ah oo gabadhu ay hooyadeed oga sheekaysay hooyadeedna ay hooyadeed oga sii sheekaysay haddaba intaa kadib waxaa dhacaysa gabadhii waxaa lasoo joojinayaa golihii aqalkii sawirka aynu geenaya aqalkiina xaggaasu naga soo eegaya ragga ku jireen dabkii iyo oogtii halkaanay ka shidan yihiin xeer beegtidii halkaanay fadhiyaan waa la ciyaarayaa dimta dam iyo dimta iyo dimtaasaa baxaysa gabadha marka gabdhihii hore qaarkood waxay lahayeen qotobax dheer oo xoog badan inay tahay baa laga yaabaa marka afar hablood oo la dhig ah oo la xoog ah ayaa hareeraha gabadha ka gelisa laba waxay kasoo gelayaan labada garbood ayay laba ka joogaan labana xagga dambe ka riixayaan inantu way miicyalisanaysaa waana la riixayaa waxaa lagu sii riixayaa aqalkii marka waxay og tahay guursato loo galmoon og baa la yidhi waxay og tahay xaaladda ku soo socota ilaa horaa looga sheekeeyey ciyaartii waa la wadaa jibtii jamtii waa la wadaa dadkii oo dhan way soo wada eegayaan inantii waa la riixayaa aqalkii waa lagu sii riixayaa marka ugu dambaysa ee albaabka yacni kadinka sidaa looga tuuro oo gurigii sidaa loogu dhex tuuro inantii waxaa mar qura gam oranayo ciyaartii iyo guuxii iyo guryankii ayaa hal mar joogsanaya dhegmaal baa la wada noqonaya xeer beegtidii soddohdii soddogii hooyadii aabbihii dhallinyartii raggii guurqaadka ahay meesha fadhiyo dhan gebigo dhegtaa la wada maalaya marxaladda koowaad marka habeenka ay gabadhaa marayso waxa weeye marka sidaa guriga loogu tuuro ayaa waxaa lagu bilaabayaa yeb nin kasta waxuu haysto budh iyo tareeg iyo ul iyo waxaa doontidba dheh sheebo sheegu ka xoog badan yahay ayaa gabadhii lagu bilaabayaa dam jig dam jig ayaa dadku wada maqlayaan gabadha koowaad marka waa saddex marxalood tan koowaad nabraha ugu horreeya markay ku dhacaan ayaa waxay markiiba bilaabaysa inay afweynta goosato dabadeedna ay khaylo iyo qoob isku darto waa ilaa dadku isku dul ma aha isku awood ma aha bini-aadanka isku si uma xamili karayaan xanuunkan jirkeeda ku dhacaya inanta af labadii bay yeedhaysaa khaylo waa madaxa iyo sibirta iyo sirarta iyo dhabarka iyo kuraanta iyo keliyaha iyo biixida meel walbaa lagala dhacaya budhka khayladii marka ay yeerto oo dadkii bannaanka joogo dhan gabadhii khayladeeda ay wada maqlaan raggii sideedda ahaa way soo baxayaan calaamad waxay soo taagayaan ah tani waa lagu khasaaray inanka gabadhan ay u soo hooyatayna waa nin aan hooda iyo cayaan lahayn waa lagu khasaaray raggii way iska soo baxayaan marka gabadhii marka hiil iyo habar bay u jabtay aqalkiiba dhex taallaa iyadoo meel walbay jabantoo dhiigayso inankii raggii soo baxay mid ka mid ah inankii inta loo yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay cawo dhaladna ma tihid dharaar dhaladna ma tihid aabbaha iyo adeerada iyo ilmaadeeradana ma gaadaysid balaayaa kuu soo hooyatay inankii waxaa lagu ridayaa caloolyow iyo niyad jab baa lagu ridayaa waxaa la leeyahay mid bakhtiday ayaad guursatay baa la leeyahay waa laga tegayaa marxaladda labaad ee gabadha labaad ay marayso ayaa iyadana u tallaabaynaa sidii oo kale raggii intoodii la-eka ama sideedda ahaa ama lixda ama afarta ah ayaa aqalka ku jira ciyaartii jibtii jaanta way socotaa waa marxaladda labaad ee gabadha marka ay marayso tii koowaad waan ka sheekeynay tan labaad marka sida loogu tuuro ee ciyaartu joogsato ayaa iyadana lagu bilaabayaa damdhe digdhe damdhe digdhe damdhe digdhe gabadhan marka ma qayliyayso
aflabadii ma yeedhayso, ma nuuxsanayso, laakiin waxay isku daraysaa wax la yidhaahdo riin iyo taah. Riinka waxaa loo isticmaalaa riyaha marka ay bukaan ayay riiman. Taahana waxaa loo isticmaalaa af soomaaliga ama erey bixintiisa qofka marka uu buko ayuu taahaa. Ayuu le waa qof buka oo hadalkii ma karayo oo energigii waa ka dhammaaday. Iyo riin bay isku daraysaa intay labada goosoo iskasoto, marna way riimaysaa marna way taahaysaa. Dhegmaal marka xeerbeegtidii raggii testiga qaaday imtixaanka way maqlayaan, hooyadii aabihii dhammaan dadka waa loo maqlayaa, waa lagu wadayaaun, waa lagu wadayaaun ilaa ay juuq iyo jaaqba gabto waa lagu wadayaa. Marka ugu dambeysa ee balaq lagaga siiyo ee ay joojiso riinki iyo taahi ayay raggii soo baxayaan. Dabadeedna waxay soo saarayaan calaamad kale oo ah tani beryo iyo maalmo iyo bilo waa la sii qabi karaa. Xoogaha dulqaad iyo gadsina way leedahay, laakiin ninkano waxaa dhaantaa marxaladii hore kale la tusaya. Hadduu walaalkii ama inaadeerkii ay gabadhiisii qayliday, hebel baad dhaantaa waa la leeyahay, laakiin aabbaha iyo awooga ma gaadhid ama hooyada iyo ayeyda xaaladoodii ma gaadhaysaa la leeyahay inantan. Marka waa loo sheegaya waxaa leeyahay gabadhaadu dhamma maaha ama kaamila maahan, laakiin waa la qabi karaa. marxaladda saddexaad ee isla gabadhii baan dul taagannahay imtixaanka la marinayay. marxaladda saddexaad markaa sidaa loogu tuuro, waan soo koobayaa, xaalad adag weeyaan sidaa aqalka loogu tuuro gabadhii gurigii laba daryaalaha ahaa oo raggii deecaana dhanka ahaa ee geela shubaya murqaha goonaayeena manaxayaasha ee guriga ku jiraan ee gabadha sidaa ugu bilaabaan. gabadhani ma qeeliyayso, mana taahayso, mana riimayso. dam labada goosood bay afka isku labada goosood ayay isdhaafsanaysaa. guux iyo gariir midna ma laha. dadku bannaanka jooga waxay maqlayaan bugta iyo digta iyo lafaha jabaya ee gabadhaasi ee gudaha ku jirta. waxay tan marka dheer tahay hablihii hore, labadii hore ee marxaladood waxay dheer tahay. gabdhaha qaar waxaa jiray soomaaliyeed waagi hore yaqaana dagaalka fardafuulka fallaaraha sida loo gamo dagaalada qaar yaqaanay baa jira. gabadhan marka hadday khutabaxna lahayd xoogna lahayd ahaydna gabadh laylan oo dagaalkana taqaano, ragga iyadoona juuq iyo jaaq oranayn ayay raggii bay iska dhicinaysaa. kan ku bood, kan qallac, kan usha ka jiid, kan maxaal yeela lugta jiid, khaniiyo ayay isugu daraysaa. laakiin wax la maqlayo oo guux iyo gariira ma laha. halkii wax laysla raftaba, wax laysla raftaba awal hadday raggi soo bixi jireen, hadday ragga soo bixi jireen oo calaamad sida caawa waxaa soo baxaysa gabadhii oo hiil iyo habarba u jabtay oo tin iyo ciribba dhiigaysa ayaa aqalkii ka soo baxaysa. mar allaala markay dibadda u soo baxdo ee haweenkuna arkaa inay inantii soo horbaxday ayaa waxaa lagu dhufanayaa mashcarad alalaas, ciyaartiina waa la bilaabayaa. cirkaasaa ololkii iyo dabkii baa la sii shidayaa. waxay ka dhigan tahay gabadhii way guulaysatay, gabadhani waa kaamila ama waa ebiyan, waa dhammays, reerkan waxaa u soo hoyday karti, hufnaan, dadnimo, dulqaad, gaari buuxda ayaa reerka u soo hoyatay ayay ka dhigan tahay. raggii markaa iyaguna waxaa la marinayaa gabadhan ay ka guulaysatay marxalad kale, taa markaa aan ka sheekeynaynaa. gabadhii iyadoo hiil iyo habarba u jabtay way soo soconaysaa, way soo soconaysaa xeerbeegtidii halkii ay taagneyd oo intaas oo mitir u jirtay markay marayso ayaa afaaf u dhacaysaa. ilaa waa qof dhiig baxday oo baabaaday oo biixidii iyo lafihii iyo garbihii ay jajabeen, halkaasay dam ku leedahay. inankii baa loo wada ciyaarayaa, habeenkaasoo dhan waxaa soconaysa ciyaar ah in la guulaystay ayaa soconaysa. xeerbeegtidii inankii waxaa lasugu darayaa gamaan iyo gasiin iyo wax waliba oo hadiyad, ilaa iminka hadiyad baa qofka loo geeyaa caruuska. gamaan baa ayaa golaha jooga oo la siinayaa, geel baa la siinayaa, waxaa la siinayaa ishin lo iyo wax lasugu darayaa ari, waxaa la siinayaa wanankii wax lagu buuleynayay. maxay ka dhigan tahay kaalada marka la bixinayo ee gabadha ninkan la siinayo? waa laba arrimood, mid waa tii dadabgalka ee loogu talagalay yacni ninka la siiyo, midna waa middii baxnaanada ama buulaynta gabadha lagu baxnaaninayay.
إلا وجبر وجبر ده اللي هو حبر بون جبتين ما أنا ماشي كيف وجبر وحافظ يو نيل يرى هذا لفقره لفقره ودختر إلا هذا إلا هذا وش ده سومالي سيد ليش يعني لفقره لفقره وانا دختر أكو تخصصي لفها ماذا حاجة بدها لجيب شيء يقربها هذا يبيعها يفعلها يوم حل هذا كو كرام هذا يروجك دول كاس جتشبي أوتن أيوة لفقره دختر ويا جبر داسي وحلاقي يا وين البلو يا بلو سريريال هاتو الله بوليو أو يعني كرور جيل إيو دمبر إيو صوبك إيو أدويو حوكيد وحلو سوكو دارو وحلقا لغو بوليو مركا غير تاسي وغير تدبر قراع أو قبلها ني هوري أما دمر كيني قيمة هبنا أي ياشين أي سومرين إنتا كدب وحنو تلاوي دونا برنامج وان سوغا غابيي ان برنامج كلو ان شاء الله وحن كغهل دونا ايغو اسلا عادوين كسوله عاده جرتي اهي وها جيره دقن يا هيدو يا عادو ادونكنا وا واخ لوو داتو سدخدبا هيدها يا دقن كيا عادده عادده وخي كسو دخبخدا دقنكا عادوين قار وها جيره خن اما قلفسن او اي دينتينا نغا ربتي قارنا وقار الى مالك مانتا انو عاديسني اولهبل وا عاددي سامونو عاديسني ديب ايا مركا وغهل دونا inta aadan kaga gudbo qaybteenii hore ee caadadii loo oran jiray ama guur caadeedkii dhabar garaac loo oran jiray waxaan u gudbeynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena arliya maanta qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa waxaan ugu magac darnay magac martabeed waa maxay magac martabeed martabadu waxa weeyaan waa magac laba ayaa ku sidkan laba qaybood ayuu magacu markaasi u xambaarsan yahay mid waxa weeyaan waa قرحين يوينين يقيمين يسرو غادت من نوع حويان حل لجي مجا عاو بحي تصالة أهان يدو روب دايو هدو إنا نشو وحلو بحنا يا روبلة صوبت الروب كأو دايو لسم يا أيو نشي ريركو وجدي هدو إنا كدشو وحلو بحنا يا جدي ريركو علاد كتير هدو دشا أما لو صلا لبي وحلو بحنا يا علاد سدا يا سدا حبلوهنا والله ميت مجا مرتبات كبركة ما عن سدا مانتا سدا مانتا nin barwaaqad ku jiro oo ice cream ka isla dhacayo ayaa colaad loo bixinaya oo the UK kuna ama Mareykanka ku nool waxa way waab hor magacu iska ma bixinin sabab uu ku baxay waxa la sameen jiray dadka yaqaano xidigiska ama maluugta hataa walo faalin jiray yani xilliga ama bilaha sida waxa maanta reer galbeedku isticmaalaan 12 bilood ba ay eegan dadka Soomaalida caan bay ku way yaqaanan magac martabeedku waxa kale waxan baarsan yahay qiimo iyo qarad iyo xikmad iyo weynayn iyo sharaf dhow waxan baarsanaa magac martabeedkan markaan idin soo wado waa beela Soomaaliyeed oo qiimo badan leh oo 7ka iyo xilliga magacdan ay baxeen dib ayaan u dhigeynaa waxaan idin kugu soo tabin doonaa barnaamij aan ugu magac darnay 7 waq oo aan kaga hadli doono 7kii dhowr nooc ah xilligi dhulka Soomaaliyeed oran jiray dhulkii ilaahiyada 7 dol baan ka hadli doonaa asnaamtii dibadda ka yimid asnaamtii Soomaali lagu sameeyay waxaan ka hadli doonaa waaqla iyo caabudla marka qaybta dambaan ka hadli doonaa laakiin hadda waxaan idin soo horayaa magac martabeedkan lagu laray ama lagu sidkay mid ka mid ah caadooyinka ama waxyaabihii bulshada Soomaaliyeed aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed islaamka ka hor waxay aaminsanaayeen inuu Ilaahay jiro awood leh oo waxa la oran jiray uuma la oran jiray uuma loo yaqaanay alle intaan diinta islaamka iman waxa kaloo la oran jiray weyne waxa kaloo la oran jiray guule markay diinta islaamka lagu xidhan way isbedeleen oo waxa imika lagu laraa guulo allahayo uuma allahayo weyno allahayo laakiin ka hor ummada islaamka soomaaliyeed way ogaayeen inuu jiro ilaah wax qalqay oo wax uumay oo wax dila oo wax nooleeya marka qaybtan ayaan markaa u gudbeynaa magac martabeedka iyo beelaha soomaaliyeed sida loogu sidkay magacdan qaybta marka waxa la yiraahdaa habar waaq beelahani aan soo hori doono waxay wadaagaan dan iyo talo iyo arin iyo difaac iyo midnimo ayay wadaageen xilliyo kala gedisan oo arrimo dhaceenna way kala hayaameen ama way kala guureen kadibna waxay kala galeen qaanado kale oo loo kala sameeyay oo maanta loo kala fariisiyay shan qaanadood oo qaanad walba qof inaga mid ah uu ku aroorayo aan soo horo waxa maanta soo qaadan doonaa marka ereyga waaq la yiraahdo iyo sida uu ugu ladnaa magac martabeedadan qiimaha iyo martabada ay Soomaalidu hore waaq siin jirtay waxa aad ka helaysaa ab awaalada ama
ab isiraaca bulshada soomaaliyeed kuwan soo socdo. Kow, meesha loo yaqaano Arwaaq, u fiirso Arwaaq, waa libaaxii waaq, waaq baa la weynaynayaa, markaa waa libaaxyadii waaq ilaalinayo ama waa libaaxyadii waaq. Waxaa la baxo beelaha kale ah abga beesha Wacbuudan oo abgaal ah iyo beesha Caligari ee dhul baxante, labadaasaa la baxo Arwaaq oo ah libaaxii waaq. Labo, beesha Liyaado Amarti Waaq, Amarti Waaq, waxaa la baxo beesha Liyaado Xuduudan oo Majeerteena, Amarti Waaq. Marka aan raadraac ku sameeyey, waxa weeyaan iyaduna waa qofkii kii u loogay ee in badan wax siinayay ee sooriyeynayay waaq. Waxaa ku xiga beesha Liyaada Atwaaq, Atwaaqna waxaa la baxa isla beesha Abgaal. Waxaa kaloo jiro Barwaaq, Barwaaq waa halka ay ka timid Barwaaqo, ereyga Barwaaqo halka ay ka timid waa Barwaaq. Barwaaq iyadana waxa weeyaan waa halkii xoolihii nimcadii waaq halka ay taallay ay fadhiday weeyaan ee loogu imanayay. Barwaaq waxaa la baxo Abgaal iyo beesha Ogaadeen, labadaa beeloodba Barwaaq way la baxaan. Waxaa ku xiga Biddawaaq, ofiso Bidde Waaq. Bidde Waaq waa maxay? Waa addoonkii Alle oo kale weeyaan. Bidde waa addoon, waaqna waa waaqi markaa jiray. Marka Bidde Waaq waa addoonkii Alle oo waagi hore ama waqtiyada qaarkood sida aan meelaha qaar ku arkay Bidde Waaq waa walala bixi jiray. Waxay u dhigantaa Cabdullaahi oo kale, marka waa addoonkii Alle oo kale. Bidde Waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Jidle, tusaale gaar ahaan reerka la yidhaahdo Dacalwastir Cadde ee beesha Jidle ayaa la baxo Bidde Waaq. Ka soco Caabud Waaq, Caabud Waaq waxaa la baxo reerka Tolmooge ee Ogaadeen. Caabud Waaq waa maxay? Caabud Waaq waa deegaankii lagu caabudayay waaq. Magaalo magaceeda waa la yidhaahdaa oo gobolka Galguduud ku taal. Hadda ka horna waan ka sheekeynay, waa meeshii ugu dambeysay ee waaq lagu arko, magaaladii ugu dambeysay ama deegaanka ugu dambeeyey weeyaan. Beelaha Kooshiyiinta bare ee waaq nala yacnii iyagana aaminsanaa waxay mar walba yidhaahdaan Soomaalida ayaa dishay waaq. Meeshii ugu dambeysay ee lagu dilay axankiisa lagu cunayna waa meesha loo yaqaana Caabud Waaq ayay aaminsan yihiin. Caabud Waaq marka waxaa la baxo beesha Tolmoogo ee Ogaadeen, waana magaalo ka tirsan gobolka Galguduud. Ciiq Waaq, Ciiq Waaq, Ciiq Waaq waxa weeyaan markaan isna aan raadraac ku sameeyey waa ruuxa siiqda ama ruuxa codka jabaqda macaan leh, sidoo kale hobalka ninka fanaanka ah ama hobalka ah ee codkiisa aadku u macaan yahay ayaa leedaa ciiq. Marka Ciiq Waaq waxa weeye waa kii u heesayay waaqii u heesayay weeyaan, oo siiqdiisu wanaagsaneed oo codkiisu u dananayay oo quruxda badnaa weeyaan. Ciiq Waaq marka waxaa la baxo Harti Abgaal ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa jiro Dardar Waaq, Dardar Waaq waa maxay? Dardar waa maxay? Dardar waxa weeyaan waxa weeye waa dardargelin, waa tirtirsiin, waa hore u dhaqso, waa gacantiisa yacni qof wax laga sugayo. Dardar Waaq marka waxaa la baxa beesha Majeerteen ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa kaloo jiro Dalwaaq, u fiirso Dalwaaq, waa dhulkii waaq. Dalwaaq waa dhulkii waaq weeyaan, dhulkan waxaa ka taliya waaq baa ka taliyo, cid kaloo soo geli karto ma jirto weeyaan. Dalwaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Caleemo oo ka tirsan Geledi, beesha Geledi. Ka soco waxaa jiro Danwaaq, Danwaaq waa maxay? Danwaaq, Dan waa maxay? Noloshu waa dan, nolosha waa danni, nolosha oo dhan baa dan ah. Marka Danwaaq waxa weeye wax kasta oo aanu qabanayno hayin waxaynu u nahay inaynu wax siino, u qidmayno, u noolayno waaq. Marka waa Danwaaq. Danwaaqna waxaa la baxa beesha Harti ayaa la baxa. Ka soco Diinti Waaq, u fiirso halkan Diinti Waaq, waxa weeyaan waaq baaba lagu soo koobay, waxaa la aaminsan yahayba waaq baa lagu soo koobay. Diinti Waaq yaa la baxo? Waxaa la baxo beesha Lodoon Xawaadle iyo beesha Hiraab, Diinti Waaq, Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame, iyagana way la baxaan labadaa reerood. Marka Lodoon Xawaadle iyo reerka kale ee Hiraab oo Diinti Waaq iyo Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame waa abtirsiin dheer. Waan kasii soconaynaa si aan barnaamijkeenna gundhigiisa u gaadhno. Waxaa lasoo gaaray
reerka loo yaqaano ama magac martabeedka loo yaqaano gaalwaaq. Waa maxay gaalwaaq? Waagi hore inta aynu bulshada ayna gaalada iyo arrimahan magacda aan soo bixin, gaal waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa geela ayaa la odhan jiray gaal. Oo magaca haddaad iminka afka mayga oo kale, gaal waa afka waa geel oo kale. Wangaal hayte, gaal, haruub gaal, ceel gaal, beel soomaaliyeed baa jirta xataa dee layiraahdo dee gaal jecel. Marka waxa weeye waa geel jecle. Kan marka waxa weeye waa gaalwaaq. Waa xoolihii waa geeli waaq weeyaan. Geelaan waa geeli waaq. Marka dadkaasi magacaas martabeedkaasay qaateen geeli waaq. Yaa wey marka la baxo cidda gaalwaaq waayo, waxa weeyaan waa yeebedaale hilibi. Reerka hilibi la yiraahdo weeyaan gaalwaaq. Waxaa ku xigo guddoon waaq. Guddoon waaq waa hadiyad. Hadiyad qaali ah oo hadiyaddii ugu sarreysa ah weeyaan tanna waa guddoon waaq. Waxaa la guddoonsiiyey waaq. Markaan eegay raadraaca waaq waxaa la guddoonsiiyey hadiyaddii ugu qaalisaneed. Reerkan marka magac martabeedkan guddoon waaq ayay qaateen oo waa hadiyad aada u qaali ah. Guddoon waaq waxaa la baxo xasan tala reer oo majirteen ah. Gallad waaq tani waxa weeyaan waa waguushii waaqba. Gallad waaq gallad waad garanaysa waa guul lasoo holiyey. Gallad waaq bay la baxeen. Marka nimankan ama beeshan waxay magacu ugu yahay waa gallad waaq. Waa guushii waaq weeye iyagaaba gacanta ku hayo hor iyo gadaalba. Gallad waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano daadow oo ah biyamal. Waxaa jiro gumar waaq. Gumar waaq iyadana waxaa laygu sheegay waxaa horta la baxa magac martameedka gumar waaq. Waxaa la baxo reerka reer xasan oo mareexaan ah. Gumar waaq waxaa laygu sheegay inay iyaduna tahay sado ama waxa loo yaqaano kaalada. Yacni qofka marka dhibaat baa jirto iyo kaalo iyo jilcsiin iyo yacni raashin ama adduunye la siiyo qofka marka uu safrayo ama gabadha markay soo guriyo noqoto. Marka taasoo kale laygu sheegay inay tahay hadiyad qaali ah oo raashin iyo adduunye iyo xoolo isugu jiro inuu gumar waaq tahay. Gumar waaq marka waxaa la baxo reerka reer xasan oo mareexaan ah. Waxaa jiro guud waaq. Wax waliba oo meesha ka jiro oo guud oo lasku soo xooriyey weeyaan tanna guud waaq baa la yiraahdaa. Guud walasoo gibigood meel baa lasugu keenay. Guud waaq marka waxaa la baxo reerka samatalis agoon xawaadle iyo tulmooge cabdalle ogaadeen iyo cabud waaq haaruun ogaadeen. Saddexdaasi reeroodba way la baxaan. Magacaan guud waaq waa samatalis agoon xawaadle, tulmooge cabdalle ogaadeen iyo si loo ogaadeen reerka cabud waaq haaruun ogaadeen ah. Waxaa jira ibraahim waaq. Ibraahim waaq ibraahim waa abdis garanaynaa dee waxaa laisku laray laba magac oo magac carbeed iyo magac kale. Ibraahim waaq waxa weeye waa reer xasan oo mareexaan ah. Waxaa jira jid waaq. Jid waaq hadda korna waan ka sheekeynay markaanu barnaamijkii ka hadlaynay dhulkii ilaahyada. Jid waaq waxa weeye waa doogii, surunkii, waddadii loo marayay meesha loo aadayo waaq ayaa jid waaq la yidhahdaa. Oo markaa dadkaasi waa dadkii sooriyeynayay, soo dhoweynayay, loo sii marayay meesha uu waaq joogo. Jid waaq bay markaa iga la baxeen oo waa doogii loo marayay. Dabadeedna jid waaq waxaa la baxo reerka Dubays oo Warsangeli ah iyo reerka jid waaq Absame oo afarta Absamiya adeerkood ah. Kalwaaq ayaa jira. Kalwaaq markaan iyadana aynu isdultahayna aanu eegaynay kalwaaq waxa weeye waa laba arrimood. Xooluhu kal ayay cabaan. Kal mar waxa weeyaan xilligan iyada ah ama goortan la joogo ama raashin ha noqoto ama cabis ha noqoto ama cunis ha noqotee doorkan waxaa u leh waaq baa u leh. Marka waa kalwaaq. Waa kalkii waaq weeyaan. Marka hadda waaq baa u leh qof kale oo wax dhaqaaqi karo ama isnuuxin karo ama wax cabi karo ma jirto weeyaan. Haddana mar kale haddana fasirku wuxuu sheegayaa inay tahay laabta jacaylka loo qabo waaq inay tahay kal iyo laabba la yidhahdaa. Kashaasi ayaa iyadan lagu micneeyey jacaylka xaddaafka markaas loo qabay waaq. Marka kalwaaq isaguna waa sidaas oo waxaa la baxo reerka la yidhaahdo ab-idig oo ah moobilayn. Ab-idig oo ah beesha moobilayn. Lixda waaqlaa jira. Lixda waaqle waxay ka wada tirsan yihiin beelweynta Hadamo ayay lixda waaqle ka tirsan yihiin. Iyagana dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaa jiro magan waaq iyo miyir waaq.
magan waaq waa magantii waaq weeyaan. Magac martabeedkani waa magantii waaq, waa waaq magantiisii weeyaan oo cid dee magantaan, waayo magan iyo martigashi baa jira. Marka waxaa magan loo yahay, waaq baa magan loo yahay. Marka reerkan magan waaq bay la baxeen, waaq bay magan u yihiinba. waxaa kaloo jiro miyir waaq. Miyir waaq waxa weeyaan miyir iyo maan ayaa la isticmaalaa. miyirka iyo maanka ilaahay kaa qaad waa lasku habaaraa, ama qofkani ma miyirka iyo maanku ilaah yahay. Marka miyirkani iyo maankani wuxuu u holinayaa oo u nooliya oo u joogaa waa waaq. raali ahda. intaa kadib waxaan ku sii saqaynaa miyir magan waaq iyo miyir waaq. marka waxaa la baxa beelaha hiraab, mudulood, darandoolle, hilibi ayaa la baxa. waxaa jiro reerli beel kale oo la yidhaahdo ama magac martabeed kale oo la yidhaahdo is xiijiswaaq. wuxuuba u xiiqsan yahay oo u dagaalamayaa, u guhaatamayaa waaq dartii. marka waa is xiijiswaaq. marka waxaa la baxo reerka fool culus wardheere ee murarsade ayaa la baxa. waxaa jiro siinwaaq oo ah iyadan markaan dadkan waxbaaraan weydiiyey ah halkii rukunkii ama halkii uu ka taagnaaba waaq uu ka taagnaa. siinwaaqna waxaa la baxo tolmooge oo ogaadeen ah. waxaa jiro samawaaq iyo siwaaqroon. samawaaq waxa weeyaan waa wanaaggii iyo qiimihii iyo samihii waaq weeyaanba, halkaasuu ku dhan yahay samihiisi. marka waa samihii waaq weeyaan. iyo siwaaqroon oo iyadana la igu sheegay inay tahay isla micno isku micno yihiin, oo siwaaq uroon yacnii samihii sama uroonihii waaq inay tahay ayaa iyadana micnaha halkaa ku qoran. marka samawaaq iyo siinwaaq waxaa la baxa reeraha xuseen tala reer ee majerteen. ka soco magac martabeedka kale wuxuu leeyahay tagaal waaq. tagaal tig iyo tagaal baa jira. tagaal waaq waxa weeyaan guulaha marka la hooliyo, meel lasugu soo xooriyo oo meel yacni lasugu keeno ayaa tagaal la yidhaahdaa. marka tagaal waaq weeyaan waa raggii u dirirayay, u dhimanayay, u dagaalamayay waaq weeyaan. tagaal waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano hiraab, reerka la yidhaahdo maxamed mudulood hiraab. aan ka soconno waxaa jiro tiir waaq iyo warwaaq jecle. tiir waaq waa rukunkii waaq uu ku dhisnaa, waa rukumadii, waa tiirkii uu waaq ku dhisnaaba. tiirarkii ugu adkaa mid ka mid ah waa tiir waaq iyo warwaaq jecle. warwaaq jeclena waxaasna la igu micneeyey inay tahay qofka waxaa loo yaqaana qayladhaanta. qayladhaan markay wax baxaan dagaalka waa qaylo ayaa dhaan loo tegi jiray. markay col uu soo galo reerka ama wax dhacaan ama dhib dhaco, qaylo dhaan ayaa jiri jiray oo ah war noo qaylo dhaan taga. marka qaylo dhaantaasi ayaa micnaha waxaa lagu sii micneeyey warwaaq inay tahay qaylo dhaan. marka oo kor loo qaylayo oo ur iyo lasku darayo iyo qaylo lasku darayo. marka iyaduna waa sidaas, tiirwaaq iyo warwaaq jecle labaduna waxa weeyaan waa raadamiir oo mareexaana. ka soco waaq barre ama waaq barow. waaq barre iyadana markaan weydiiyey waxaa lagu yidhi waa macallinka laga aflaxo, wax laga dheegto, laga loox jiito ee waaq. marka isla micnahu weeye waaq barre iyo waaq barow waa dadku waxa la yidhahdaa ama bar ama baro, ama macallin baa tahay ama arday baa tahay. marka dadka ama wax bar ama wax baro. marka kan waxa weeyaan magac martabeedkan waaq bare ama waaq barow waa kii waxbarayey, waaq ka socday ee dadka waxbarayay weeyaan. waxaa la baxa beesha dabare. gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa aan ugu magac darnay arliya maanta aynu kaga hadlaynay laba xubnood oo mid ah dabargaraac oo ah caadooyinkii suulay ee bulshada soomaaliyeed ee waaga hore lahaan jirtay, iyo qaybtan dambe oo ah magac martabeedka ku sidkan ama lagu laray magacda soomaaliyeed. waxaan markaa ku sii saqaynaa magac martabeedka la yidhaahdo waaq biyo. waaq biyo waaba la cuskadaaba abkoy waaq biyo waa la cuskadaa. waaq biyo waxaa la baxa beesha garwaale iyo beesha shiidle. waaq biyo weeyaanba waxa weeyaan waa waaqii yacnii noloshiisii oo dhan halkii ay ku dhammayd weeya iyadana. marka waaq biyo waa la oday dadkan imikan ka hadlay beelaheenan ee garwaale iyo shiidle ee shabeellada iyo hiiraan iyo dhulkaa degan, dee dhulkaa waaba la cuskadaaba.
waxaa jira waaq doore magac martabeed la yidhaahdo waaq doore waaq dooraa u qoran laakiin waa waaq door waxa weeyaan waa kii la doortay wax la doortay kii ugu sarreeyey wuu dooran yahay weeyaan kan waka waaq baa doortayba waa nin dooran marka nin dooranka daba hadal ma laha buug yacni dambe iyo meel dambe looga eegayo ma jirto marka waxa weeye ninkani waa wuu dooran yahay waa waaq doore waaq doore waxaa la baxa lixda caleemo geladi iyo beelaha hadamo iyo eelay aan ku celiyo lixda caleemo geladi beelaha la yidhaahdo iyo beelaha kale ee kale ah hadamo iyo eelay ee ah beelweynaha ama beelaha digil iyo mirifle ee camira dee dhulkaad garanaysaan waxaa kaloo aa jiro waaq jire ninkani wuxuu u hiloobay oo isu dhiibay oo uu la nool yahay oo uu la meel yahay oo la maqaam yahay waaq waa waaq jire halkiisaasuu joogaa waaka maag dheeraado tinti baa ku baxday garkii baa ku baxay halab buu yeeshay wax ma cuno halkaasuu ku nool yahay marka waa waaq jire waaq jire marka waxaa la baxo beesha sacad cawareer madarkacis reerka sacad reerka cawareer aan yidhaahdo ee sacad ee madarkacis baa la baxa waxaa jiro waaqmadi waaqmadi ninkani waaqmadi magac martabeedkani isagoo oo dhanba wuxuu madi u yahay oo uu ku madisan yahayba waa waaq marka waa madiba inti kale dhan buuba ka soo sokeeyaaba ninkan waa nin madi ah waaqmadi marka waxaa la baxo beesha daldoori ee dabare gebagebadii barnaamijkeenna ayaan kusii shaqaynaa waxaa jiro magac martabeed kale oo layihahda waaqla kani waaba lasoo gunaanadayba waa waaqla waxa weeyaan max hadda ka horna waan ka hadalnay meeshani waaqla waa meesha caabudle la yidhaahdo ee gobolka waqooyi galbeed soomaaliya ku taal waaqla markaa haddaad maqashay allah naxariisee heestii cumar dhiwla cali wahee waaqlaanu baxayo cidlaan heehaawaya wahee waaqlaanu baxayo cidlaan heehaawaya ilaahay u naxariisto cumar dhiwla cali haboonka soomaaliyeed waaqle waa markii la qaaday waaq meesha laga qaaday dadkii ku haray ee laga dulguuray ee waaq lagaga dulqaaday ee halkaa ku noolaa ayaa waaqla la yidhahda marka waahee waaqlaan u baxay waa meel aan waaq joogin baan tegay weeyaan waa meel aan nololi iyo noruura ka jirin waaqla marka waxaa la baxo reerka walaalmooge yibidhaan shiidle iyo beesha ajuuraan labadaa beelood baa la kala baxa walaalmooge yibidhaan oo shiidle ah iyo beesha ajuuraan ayaa waaqla la baxa iyagana waxaa jira waaqmaade waaqmaade erebixinta waaqmaade weliba ku dawi jiraa ma helin waaqmaade waxaa la baxo daltoori oo dabara ah beesha dabaraa la baxda waxaa jiro waaq eew waaq eew ayaa jiro eew kelmadda afka mayga ayaa ku laran marka eew waa weyneyn waa wax la weyneynayo yacni aabbaha iyo hooyada iyo sheyga la qiimeynayo marka la isticmaalayo ayaa eew inta badan la raacayaa marka waa weyneyn iyadana waxaa la baxa waaq eew beesha isla beesha dabare waxaa jiro waaq mahadle kan wuuwa mahdiyeyba waaqba wa mahdiyey waa waaq mahadle marka mahadi waaqba halkaa ku dhan iyadana waxaa la baxa waaq mahadle reerkii leeda jidle dacalhoostir cadde iyo reer xasan oo mareexaana labadaa beelood baa la kala baxa waaq yacni waaq mahadle reerka dacalwastiir oo jidle ah iyo reerka reer xasan ee mareexaan ayaa la baxa waxaa jiro waaq mahadshe kii hore wuxuu ahaa waaq mahadle waaq mahadle kanna waa waaq mahadshe wax walba uu haysto wuxuu ugu mahadinayaa oo uu mahaddeeda uu siinayaa waa waaq waxaa kaloo jira waaq nuurqabe marka labadaa eray waaq mahadshe iyo waaq nuurqabe labadooda waa isku micno waxaa la baxo walaal jabuur oo meesha majarteen ah waxaa kaloo jiro magac martabeed odhanaya waaq roone kii hore waxaan soo marnay waaq door oo kii la doortay ah kanna waa waaq roone waaq ka roon maba jiroba wax ka roon ma jiro marka wuu nasab sheeganayaa yacni waad garanaysaa waxaana ka roon marka leeyahay waa martabada halka ugu sarreyso waaq roone waaq roone waxaa la baxo muuse cali oo ah beesha tanade waxaa jiro waaq sheen waaq sheen
أري بحنتاس إيدنا ولما نهلين إن شاء الله ونسوي اللي دونا واقسين وحال لبحو بيل لوضع بيلوت الجوران يو توني أيا لبح يغنا واقسين وحال جرو ورواق ورواق أف سوماليقو وور ور يا أفكو مركا لغا هنده واتحية تراب أري غنو حكودة يهي وور يا وور سوغي يو ور سيدي ور يا ور آن يا الله أوران لما خبصن أري صدتك سوماليدو وور كنول وحيلا هين إذا عدها أو عانسا عالم كأيا سومالي كجير جير مركا لان كهان لدونا مركا ورواق وحويا وور ورقلين قفك اللي هذا ور لتفتري أو ترحان لبترحان بحيي أو لسو حقاجي أو لسو هفي ويان مركا ورواق ووركي واقع إميني ويان وحكا دوا حالا يمجران ورواق وحالا بحا رير كلو يغانو وعويان هبر أجي عير مدر كعيس إيو رير ك مرصدة لبدا سلبحو رير كعير إيو مرصدة أيا لبحا ورواق وحاجلو ورقاو السماء ورقاو السماء وحويان إيادا نمركا أنت حراعي سيئي ورقاو سماء وشبق وحولم عنايه فنيكي حبالك هاي عدك ونكسن هاي بالعدك هاي شبق دي شعركا قارس يعني هيسي ما ويلين يعني رقا دي قما مورت ما شفر ديو أيو لم عنايه ورقاو سماء إيادا نوحيان وحلبحو باشو مجرتين حيجواق باشر مركا حيجواق حجواق وحويان وحيدت كلو أرورة واق يا حجواق يدنا أي شيء سا ربيحنتو وحلبحو صور هرتي أبجان رير كلي رادو وحاو قدام بين مركا أنت كلا دي باون لجانا كوسو جونا نديا يوسف واق أو آه رير كا لو يغير رير حسن مريحان أنت هكذا برنامج كنيو جب جباء أرليا مانتا إنك جاهد لين لبضع قلب قلب قدام ب إنك جاهد لين مجا مرتبتك وحوي نوع فينا يا بلشدة الصوماليات جرتي إسلام كقهر قاب كي يسويه البديريين أي وحوة الله عين وحوة داعين ما قاعد أنا مرتبات كان دت كان وداعا أما دت كان مرتبات كان وكسد كيا صاحري وشين وحي وداعين طلع هي أرن هي الدفاع هي كالن هي ديجان هي أوت أنت بوي وداعين مردم بقى يدرس كله بحن أو لك على الصافي كل كا وين نفهمه هدا دون شيء تاريخ هذا وقعته هذيك إسكاب اللو قفك على تهيك بالله حين دتك حرامي حالات عاد كوس سكنت هاي واحد بدن أيه كوي فيه قبل البرنامج كنا وقت كل سعتين أيرو تي في عدي ودافع واحد ديب أقعد ملع سكر الساعة أما ديب أقعد ده هنكرتا أيرو تي في يوتيوب أيه تكيل كرسان واحد تلا يتصالع واحد نوجس هاجي كرتان أيرو تي في at gmail.com عدي عاد هيسان أما قع مرتبات كاله عدي هيسا مقعدة كلا قيمةها بيله هنا قيمةها بدن الصوماليات مقع مرتبات كاس واق وكل رجاي فضلا واحد نوصل هذا جكرتان إيميل كا irotv@gmail.com أما أبكده @hotmail.com أما غير تهوسة يوتيوب كا irotv أيام نوصل دير كريسان وقدام بين أنا غور irotv واحد ندلنا هاي هنقول الصومال إسكننا هاي هنقول صومال واحد يلا نفكر لو diyaarina iyo in la qalo ama la iibgeeyo ayaa Soomaaliyada isku day markaa inaad maskaxdaada iyo maankaaga la kaashato erey bixinta aad Ilaahay ku siiyay iyo daraasadeen waxaan kaloon dadka ku boorineynaa inay bartaan dhaqanka wax akhrinta dadka Soomaaliyeed aan ku boorineynaa inay bartaan dhaqanka wax akhriska inay wax akhriyaan oo wax fahmaan adduunyadu markaad wax akhrido ayaad wax fahmaysaa gunaanadkii barnaamijkeena waxaad isweydiisaa سؤال عن صعود كم؟ دتك الصومالية الدجن تجرو قاعنك تجرو إلا المجال هذا كلفي أما كلفو كينيا. لولك أنت على سيدك كل يين الدجن عين نفط هذا ويدي. وحكرات سويدسا بدأ صدق لكم يصدق بقول يصدق يصدق ككيلومترا برشلونة الصومالية إلى وسية ملجأ وسية سيدك كل هرجوجين سان عدالة سان ملوبة أنت أس أقرني بدأ سوفر من أدون كوردن سيدك كل هرجوجين. waxa kala naftada weydiisa dadka Soomaaliyeed ee intaas oo qarni yaalay dhulkaasi maxay oo la falgali waayeen oo ugu milmi waayeen qoomiyadaha awooda leh ee Afrika ku nool saddexda su'aal oo naftada weydii waxa ku soo baxaysa wax badan oo ka daahsan waxa ku soo baxayso
taariikh badan oo ka aadan ogeyn waxa ku soo baxayso marin habaabin iyo waxa loo yaqaan isir walaac badan oo kugu dhacay iyo caado suul badan oo kugu dhacay ayaa ku soo baxayso inta ayaanu ku soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamijkeenii Iron TV oo aynu kaga hadlaynay laba qodob oo kala ah caado suul ama caadadii guur caadeedka ahayd in la oran jiray dhabar garaac oo ahay imtixaan ay marto gabadha Soomaaliyeed habeenka dabagalka iyo qaybta labaad oo ah magac martabeed lagu sidkay waaq oo ay bulshada qiimaha badan ee beelaha Soomaaliyeed ay ilaa min maanta maalinka maanta isticmaalaan barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigay anigoo ah Saxafi Abrone qaybta dambe ee barnaamijka ee ku sidkan magacda waaq waxaan referenskeeda iska leh ama soo diyaariyey Professor Abdulqaadir Salaad Dhowre oo ah aqooniyaha Soomaaliyeed oo u istaagay inuu baaro dagaal baare iyo dalyaqaan Soomaaliyeed weeyaan Professor Dhowre asagana markaa hibadaas kale isagaan isku soo dabiriday anigu waan idin soo tabinayay inaan ogaanana waa muhiim taariikhdeenana waxay ku jirtaa innaga ayay taariikhdeenna nagu jirtaa oo ma baahni inaan cid kale u yeerano inta ayaan kaga tagay anigu Saxafi Abrone ah waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.